kulanti waxaan ardayay waxaan ku jirnay chapterka energy oo aha chapter xiisadii ayaa u soo gashay maxamed cali isagoo aan ka dheeraan halkii uu ka toosay inkastoo uu ku faraxsan yahay casharada uu ku qaadanayo gurigooda haddana waxa uu dareemayaa kalinimo qardho subaxdii goortaan soo kaco meeshaan waxa weeye iskuulkayga ka aadi lahaa waxaan daartaa tv-gayga si aan ugala socdo casharada ile marka hore waxaan u kalli jiray iskuulkayga sidii si ka sii fiican ayaan uga helay waxa weeye wasaaradda waxbarashadu heb online aan noogu soo gudbisay casharada taasina waa ilaahay mahadi oo alxamdulilah inkastoo aan tabayo saaxiibadaydii iyo akhyaartayda aan dhex fadhiisan jiro casharka waxa weeye sida moralka ula qaadan jiray laakiin hadda dhibba male waxa weeye si ka sii fiican baa waxa weye gurigayga waxaa laygu keenay waxbarashadii hab online oo fudud waxa weye awal waxaan ku ekeen macalin keliya oo waxa weye ardaygu inuu macalin keliya hor fadhiisto laakiin maantay waxa weye sidii jaamacaddii oo kale aad wax u baran kadhaa. Maxamed wuxuu ka mid yahay in ka badan 15 kun oo arday oo isugu jira fasalada 8aad iyo 12aad ee dugsiyada Puntland oo koronuhu ka xayndaabay aadista dugsiyada, hase yeeshee wasaaradda waxbarashada Puntland oo suura gelisay barnaamijkan fogaan waxbarashada ah waxay filaysaa wax weyn. Casharada dhalinyaradu inay qaadato waxaan ku hubinaa ka warto marka hore waxaan isku xiray macalimiinta iyo maamulayaasha iyo waalidiinta aan isku xirnay. Barnaamijkan waxaa maamula u ah waalidka, ardayga waxaa la rabaa inuu kontaroolo waalidka. Waxaan kaloo u sameynay ardayda in iyaga ruuxooda gurub gurub ay isla xiriiraan si ay casharada isugu dhiirigeliyaan oo ay dhahaan casharkii baa soo geliyay saacaddan TV-ga SBC ma soo gashay anigu waa fadhiyaaye. Waxbarashada fogaan aragga ah waalidka ayaa kormeere bare iyo la socdaba ka ah maadaama uu gurigu isu bedelay dugsi. Sidan xaawo jaamac uu joogta magaalada Badhan oo kale. Markii hore waxaan ka mas-uul ahaa anagu fiigaan bixinay macalimiintooda ka dabagalka iyo ka warhaynta iyo macalimiintooda, laakiin haddeer waxaa maadaama mas-uuliyaddii hore inay waalidiinta ku soo wareegtay waxayna ardaydii haddeer wax ka barataa internetka iyo baraha bulshada TV-yada ay ka bartaan. Markaa sidaa darteed wixii dabagal iyo waxaan ka warhayn iyo ardaydii inay wax barteen in kale kulli mas-uuliyaddii waxay ku soo wareegtay waalidiintii. Halkan ayay ka soo bilaabataa shaqada duubista iyo diyaarinta casharada. Kaamira booska ardayga ku jirta iyo macalin kombuyuutar la hadlaya ayaan ardada casharada ku gaarsiiyay guryahooda. Magacay waa macalin Cabdiwahaab Siciid Ibraahim. Runtii halkan kasoo jeediyay maadada xisaabta, waxyaabo badan oo ku dhaafi jiray oo ku soo celin karin ayaan haddeer ardayga ku soo ceyisan karaa oo YouTube-ka ardayga in badan buu ku soo ceyisan karaa. Awalka hore waxay ahayd inuu macalinku ardayga macalinka si toosan weydiiyo, laakiin faa'iidooyin badan oo kale waa leedahay in kulankan in habkan online-ka wax lagu dhigayo. Markaan casharka ardayga u dhigayo oo kale waxaa laga yaabaa cashir igu qaadan jiray 10 daqiiqo ka badan inay hadda 20 daqiiqo igu qaadato, waayo ma soo celcelinaya casharkii oo keliya waan wadaa. Maxamed hadda wuu idleeyay inta badan casharadii uu ku geli lahaa imtixaanka kama dambaysta. Wasaaraduna waxay qorsheynaysaa bilaabista casharada fasalada kale maadaama uu barnaamijkan u muuqdo mid guulaystay. Maxamed Saalix, SBC Garowe.